talo aan wiyaan jeclahay makan makaa maadi deemooye subxaanaka yaa cadiin yaad jeceshahay miyaana waalidii casaydo inaad yar soo cumaabatay ahay bal hadda u fiirsada heestan marka ugu horeysa dhismaheedu wuxuu maray 11 iyo 19 iyo 18 iyo 8 afartii badood ee hees ciyaareedka lakala ilaaliyay baa baydu laba joogaayo tuuruu leeyahay ka raalli ahaada laakiin tuuruu leeyahay bal heesta horta aan iminka ka hadlayo aanu injineerka odhanaya inuu sii daayo heesta injineerku imaanaad weydiinaysaa adigaa yidhi hees baan samaynayaa jacaylehe talo deemooyidaadd adigu isweydii ana waxba iimaan taro ishqigu uu sii tarma adeero qofkan bida jabuu iloogaya jismada guushaan raabana ilaah baa toosin kara waaniga talame murdada murdada kaa toose ooyeye taag buu sheegto runtii maxaa taag sheegto runtii ishqigu wuu tacdiyey ma ishqi tacdiyen waa aragnay wadee ma maashan sadxi karno waxna kama sheegi karni bal iska dhegeysta waa waxa iminka socdo tolo waa kuwa midkaa qalbiga ku abuuran kaa yaad weydiinaysaa kii qalbiga ku abuurnaa bal qofkan doonaya inuu jacayl sheega kulla tolo waa kuma imaanaad weydiinaysaa adigaa yidhi hees baan samaynayaa jacaylehe talo deemooyidaadd adigu isweydii subxaanaka yaa cadiin talo deemiya baleeg hadda miyaanu ahayn qalbi soo jeeday 7 cisho oo maqan dee weeye waa kaa lidiin sheegaya waa rafaad la sheegay iminka taniyo goortaan naqliyey miyaa mise waa laqiyey ma garanaya halkaa kalgacalaan tibaaxayaa tallaabana qaadayaayo waqtigaa tarmayaan arkaa bal intaa idinku macneeya dee waa waxa iska socda waa nigan talamay hurdada waanigan talamay hurdada ka toosay ooyayay muxuu la ooyay muxuu jecel yahay halkee wuxuu yidhi halkuu karku iiga yimi talo aanu miyaan jeclahay makan makaa maadi deemooye subxaanaka yaa cadiin yaad jeceshahay miyaana waalidii casaydo inaad yar soo cumaabatay ahay talo anigu yaan jeclahay dee heesta adigu mooye yaad jeceshahay dee sodogan hurdada ku talamay waxaanu halaaga maxaa kuu kalifay dee ninkii habeen wiigii dhaweyta lahaa waxbaan jeclahay waxaan jeclayna garan maayo oo miidhan baa halkan yimi taag buu sheegto runtii maxaa taag sheegtay cishqigu uu tacdiyey cishqigii baa iguma tacdiyey dibuu leeyay cishqi tacdiyey maynaan aragay waayahay talo waa kuma midkaa qalbiga ku abuuray kaa imaanaad weydiinaysa adigu isweydii dee subxaanaka yaa cadiin taniyo goortaa naqdiyey kalgacalaan tibaaxayaa tallaabaan qaadayaayo waqtigaan tarmayaan arkaa waqtiga tarmayaad aragtaa waa kee tallaabaad qaadaysaa waa tee sigaa jiraba deelay adiga yidhi yaa ku abuuray maanaad weydiinaysa qalbigaa ku abuuray jacaylka dee waa nigan talamay hurdada ka toosay ooye maxaa ka ohiyey ninkan ee hurdada ugu talamay muu yidhaahda jacaylkii halkaa geliyay waabay qurux badnayde markaasuu ku leeyahay haddana talo aanu yaan jeclahay inaa lilahi wanaa rajicuun dee managadna weydiinaysaa inaad yar miyaan bilaada dhegeysanaynin dee yaad jeceshahay mde shaydaan baad jeceshahay miyaanu garanaynaa dee balu fiirso taag buu sheegto runtii waa 11 cishqiguu tacdiyaya waa 9 talo waa kuma kamid kaa 9 qalbiga ku abuuray kaa 10 taniyo goortaa naqliyey 10 kalgacalaan tibaaxayaa 11 talabaan qaadayaayo 12 waadkaya tan mayaan arkaa subxaanaka yaa cadiin beydkani waa beyd dhisan dhisma ahaan heesta beydkani wuu dhisan yahay inta hore halkaa waxaan ka sheegayaa inaan laba nin inaan nin wada samayn beydka imika aan akhriyey iyo ka aan akhriyeyo waa yahay taxliil bay ii dhigaan wadaadadu ii tufaan haddana waxba iima taro cishqigu wuu sii tarmaa taageero qofkan bidaa
تبعو إي لوغيا تسبدا قول قوشان ربانا إله با توسن كرا مد عيبا مالي لكن عقل يكسي مي كان موسمين واوضا طبعا وانيغان تلمي هبدا دا مركاسي قليسا هلا قيد دي كاتوسي او إيا هالكو كركو إيغان يمي طلو أنو يانتا علاحي مركا هورتا ديس ما أهان بيد كاني وا أوكي إنتان دن بموية إنتا هروا وا أوكي لكن محوي ليسنا تحليل با إيديغان وذاددو إي طفان haddana waxba iima tarto oo ninkaa balina adan cashar laga cashariyo quraanka waa balin kuma ku yaabin sanaya waxan quraan iska saaro waa sax laakiin waa nita ay hayo waa run isku go'o si tarmaya waa runtiisa waxa soo tahliila tahliil fil qaba ashqi waa si tarmaya taageer qofkan bidana tabcu ii si dhigaya oo in aad lagu ii tabcaynaya oo cid aan de ka ha dadku oo ka cashaqa sababada barta hadii kugu adan fahmo ka ma daayaan tusmada goosh tusmada guusha rabana ilaah ba toosin kara waa run wuu bilaabay wuxuu waa nigan talamay hubdaa ninka sidaa u hadlayay oolan kara waa nigan talamay hubdada waa maya intana la soo xado beedka hore ee khalbadan iyo intan dambe khalbadan lagu dhigay baan lagu isleeyahay waayo qofma wada samayn kara de